waxaan ugu horeyn salaamayaa saxaafadda Soomaaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan aan doonayaa inaan kaga hadlo sidaa la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa kii ka hadlay maalin dhaweyto doorashooyinka soo socda, isagoo madaxweynuhu aad moodaysay inuu majaro habaabin ku sameeyey nidaamka doorashooyinka ay u kala horeyso. waxaa kaloo isagana raaciyey hadalkaasi shalayto, isagoo u jawaabaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaayan Axmed, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. ugu horeyn, hadallada Maxamed Kaahin wasiirka waxaa ka mid ahaa isaga oo ka jawaabaya hadalladii musharaxa madaxweynihi oo uu leeyahay musharaxa madaxweynihi. waxa uu yidhi, xisbiyada maanta jira noqon maayaan ururo siyaasadeed. waxa uu kaloo yidhi, buu yidhi, musharaxu mana jirto ururo ka qayb galaya doorashada madaxweynaha. marka sidaa leedahay wasiir, horta aniga kuu sheegayna waa runta, ma jiro xisbiyo noqonaya ururo, dee ma jiraan. xeerka number 14 markiisa hore torta waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada magaciisa koowaadba uu kala saaray, isagoo ka hadlaya xisbiyadii horu jiray iyo xisbiyada dambe. xisbiyadu wasiir ururo ma noqdaan, laakiin waxay ka qayb galaan tartanka loogu gudbayo xisbinimada. waana runtiiye musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi dee isaga ka hagaagsano ma jiraan xisbiyo ururo noqonaya, iyagoo xisbiya ah ayay doorashada ka qayb galayaan. laba midu bay markaa noqonaysaa inay xisbinimadoodii difaacdaan oo la soo noqdaan, iyo inay waayaan oo ay urur ku noqdaan. waxa xisbi la yidhaha horta waa sidaa. waxaad kaloo tiri, wuxuu yidhi musharaxu ma jiro ururo ka qayb galaya doorashooyinka madaxweynaha. dee waa runtaa, urur kama qayb gala doorasho madaxweynaha, taasina waa runtii. waxaad moodaa inaanu wasiirku xeerka aada u eegin ama hadalka musharaxa aanu aada u dhegaysanin. waana runo, ma jiro urur madaxweyne u tartama ama ka tartama doorashooyinka golayaasha u tartama. waxaana hadalka wasiirka ku jirtay inuu yidhi waa xaaraan buu ka dhigay xeer number 14 musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, xaasha. dee taa muu odhan manuu ka dhigin. waana kii markii maxkamadda naa xisbiga Wadani aqbalay, markii la ansixiyey xeer 14-na guddoomiyaha wakiilada, golaha wakiilada waxaa ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, manuu ka hor iman. xeerka asxaabta iyo ururada ayaana la yidhaahaa maydaan akhriyin baanu idinlen idinkaan akhriyin wasiir iyo madaxweyne ee xeerkaas. waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada. marka diiwaangelinta laga hadlayo, xisbiyada iyo ururada tartamaya guddida diiwaangelintu isku wax kama doonto. 45 dayska hore, sida xeerku sheegayo, waxaa iska le ururada oo gobolladii tegaya oo soo shaqaysanaya. xisbiyada qaranka ee jira waxaa laga rabaa un shirweynayaashoodii iyo structurekoodii inay keenaan. shirweynayaashoodu markay dhacayeenna guddida diiwaangelintu waabay fadhidayo, rikoorkaa way hayaan. markaa sidaasay xataa shaqada ugu kala duwayn. midda kale, maydaan akhriyine qodobka xeer 14 2012. xeer 14 horta xeerka koodhka la siiyey, nambarka la siiyey weeye, waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada. saasuu marka horeba magaciisu ugu kala duwayay. qodobka 20-aad xeerkaasina waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay leeyihiin shaqsiyad qaanuuniya, markaa inay idii kala duwanaadaan oo aad sidaa u akhridaan ayaa horta laydinka baahayay. yaa qodobka 1-aadna waxaabuu sharaxaya waxa uu xisbiyada u yaqaano, oo wuxuu yidhaahaa xisbiyadu waxa weeye kuwa ka qayb geli kara doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada. ururo waa koox markaa is-abaabushay, marka uu macnaynayo xeerku, ururo waa markaa koox is-abaabushay oo siyaasiyiina oo citizensa oo Soomaalilandrisa oo doonaya inay urur samaystaan. kala duwanaansho horta waa sidaa. xisbiguna wuxuu doorashada gelayaa isagoo liisankiisa haysta. haddaba muhiimadda meesha taalla waxa weeye, haddaad doonaysaan horta, waxaan arkay wasiirka arrimaha gudaha oo afruush ku mahmaahaya oo leeyihin
هذا هو سيناد حكمته وين الحكم كوغلاته بمالو حسبك وداني كدي دي بعد حوينها يو سيركا إن الدورة شدي كوغوليستين ينو سيري هاي ينو مدحويني هاي ين الشروع على ذلك هو كان سمعنا ذلك الدولة هي مدحويني استراكشر لي دي ما شرته هدي أنا هروي وقول إن أنا جاي مكيدي شيء إن الدي وحاتين مدحويني هي هي الدولة دي قرق سوال لان هي وسيرة دي بردينا قصنا وسيرة كات روشكا كجمع مع ذا تري وين أقبشنا وين أقبشنا لكن دي كم صومالي ذا وحكم مع ذا صعبك ما حابين كل وقت ما هداري حيل ذا كشرين بل إدك واحد ساعدوا شيكتان وموقف كي نكون شيكتان حسب كل مية دولة دي سو قرت على طور الشلا ورهضة قبر إنسان يا سبت اللي تشون أما مي آخر كده ولا الديوان قلنا يا وتسوى بروسس بلوضي تدكو دي لو حبوا فهم إياها قبلينين يا وحكو قررنا دور الشدين وحا عدى إنسان ما أنت عاد دور الشلا وقبر إنسان ورهضة يحسب يدي ترتبيان أنا قلت مدي دنين أر وفره horan ma qofkayga war wacdeen bal maalinta uu tartamayaan ilaa December baan liiska kayga haysanay cadeeya juu waxa bilaabmay processki iyo diiwaan gelinta ururada taas bilaabmaysa laakiin maalinta doorashada qabaneysa sheega wadankiisa madaxweynuhu wuxuu yiri saddexda doorasho ayaa nagu soo foole tii guurtida tii madaxweynaha tii ururada dabada wuxuu yiri waxa markay ururadu tartamaan ee doorashada ururada la qabta juun ta madaxtooyada saddexda soo baxa galaya maadaa u qabanaya doorashada dee sharci uma lihide uma qaban kartid dee maalinta ay sharcigeygu naga dhan yahay unba ayunba doorasho ururo la qaban karaayo xisbiya tartamaan ha ku horgudbin doorashadaada doorasho kale oo caqabada oo aad doonaysa dabeedna mudda kordhinte waxaa ugu horgudbaysaa waa la arkaa deele dadkuba waa leh dadku day way arkayna doonaysaan in doorashada ururada aa qabataana soo horaysiisaan dee proceskeeda soo horeeya iyo diiwaangelinteeda laakiin maalinta la fuutay sideedabana maalin fuud iyo maalin diiwaangelin waa kala jaad xeerku wuxuu sheegayaa maalinta diiwaangelinta inay meel akhirkeeda ma joogno qorto laakiin maalin doorasho oo ururo loo dareerayo oo loogu fuuteynayo xisbiyo iyo maxay haytooyin iyo ururo loo fuuteynayo inay soo baxaan ma jirto weliba waxay isdiidsiinayaan oo cad inay qabiyo ku jirto waayo xeerka doorashooyinka 91 maba yaqaano xeerar ma yaqaano doorasho toosa waa in baarlamaanku uu ku sameeyaa maxay haytay wax ka bedel oo doorasho toosa meel wal oo iminka haddaad aqdo xeerka 14 meel walba waxaa ku qoran dowladda doodaha hoose way laga bedelaa laydhahaa doorashada tooska way loo bedelaa way isdiidsiinaysaa xukuumaddu cimri dheer baanay dee ujeeddaa dadku intaa way fahmayaan waxay ahayd dadka inaynu ka xishoonno xilliga abaaraha ku jira dheeraadka ku jira oo loo dhaamin lahaa oo wax la tari lahaa ayay ahayd dadka iminka in intaa lagala xishoodaba ahayd in lasoo tuuro doorasho carqaladeed oo lagu carqaladeynayo maalinta doorashada madaxtooyada khalad baan u arkaa arigu taasina waa taa waxaa kaloo aan odhan lahaa fariin baan waxaan u diri lahaa qolada urdoonka intooda dee urur si rasmi u doonaysa inay urura furtaan fariinteedu waxa weeye horta idinkuba waxaad doonaysaan qolada urura waxaan sheegayaa qol ayadu message bay madaxweynaha u dirataa waa in gaaroo la yaroo la yaqaan qolana waa si rasmi bay u doonaysaa inay ururada furtaan qolada ururada doonaysa inay si rasmi u furtaan waxaan odhan lahaa saad baa weydiin lahaa idinkuba waxaad doonaysaan inaan madaxweyne muuse bixi muddada u kordhisaan mise waxaad doonaysaan dee inaan ururo furataan waa brosaskiinu idiin bilaabo dee labadaasoo in idiin kala caddaadaan haddii ururo furistiinnii laga dhigayo challenge ama caqabad lagu kororsado maxay ahaytay doorashada haddii aad doonaysaan isbeddel inaad samaysaan waxa weye arrintaa inaad ka hadashaan oo isbeddel niyadda idinkaga jiro waa inaydaan dee inaan kasoo horjeesataan waayo imika danta qura ee xukuumadda ugu jirta waxa weeye urur furistiin waa muddo kororsi taasi way caddaydee hadday tahay diiwaangelin ururayn la diiwaangeliyo waqtiga xeerku u cayimay waan ogolahay xisbiga wadani brosaskuna waa inuu bilaabmaa laakiin maalinta doorasho
محي هاي تي ورها ذا الجليا وحكسوا رئيس بعنت من احتياج الجليا فرينت عصير دور شير وأنا كهذا لي وأنا نشجعني وأنا عد هلا بتورشة وعيمن وميت كريستوس كعيمي وترم كيد عيمي إن لا دافيتي كلو اللي جاي أقبل منه عواقب كذا سنة الحكومة ده كم سولة تاسنا وتاس حن كلو وسوق بجبل الهاون ملحوينها ملحوين مراكب بوتر جاي مخو سن الكور هنا أولاده هي ديمقراطية هي تكيم الله كل مياه ملحوين موقف كاجع عنده ما نتاع دورشة ورلا يحس بيضة قمر يسشك وعاد شكتها ما أنتم حيركم مديشك هذا أنا ما أنتم مديشك إلى الكالوريان قبل قبل لا بابا عليه شك إلى الكالوريان وتيني نوفمبر أي صور يسوع عدى على قاعد دوليا أما يا سيدنا تايو لبع لبع دي دوتكو ما أقبل يدي ولبع لبع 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 يروح يلا قال وحلقات دوليا كلير بوزيشن ما أنت دور الشدة ورفضوا أيو دريريان ما هم ما أنت أي ديوان قلت بلامس ما أنت لو فوتيني والفوتين دي إيه ما أنا فوتيني يا مالي برصاص لا بلا بوتشون يعني كردوني لا بلا كلا عدين ملحوين أو شك وعت هذا برصاص كذا بلا مية بانتا أو هب هناك لو ديو قل لي بلا مية أو وحيانه اللي قربه بلا مية ما أنت تورشة دروا ما أنتها ما أنت تورشة أدقو ما عدين يسدي إلي كدم بيسو أو أي دي سبر كتهاي أو تادو قولي كلير تو برحانتهاي أو حيركي مدحوينها دورشة مدحوينها ووضا دياري هين عيال عيال ديال اوغي يولا قود الدركسي قوي هندو وكو كهل لي حالي وكو ما بين ولبا كهل شرعي غاندو وكو مر ولبا عديتي مركا وحنا ولالها ودا كرسي لا دون يلا وعلى غالاديو حنا نسعد كي دور شهر حسب كي ودا اقبل ماي ما اقبل ايا ما اقبل دورو ما لين دور شهر عيال عيال لقوا عيمي ما انت هذا ورشاد نسيبك على الكاد هذا الشيء هذيك كلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 افرجيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سوماليلاند.